kulanku aadana tiraanya bixinta bulshada ay dhibaatooyinka ka soo gaareen colaadaha ayaa waxaa maanta lagu qabtay degmada Halwadaag ee magaalada Muqdisho. Cali Axmed Sheikh ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Degmada Halwadaag ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay barnaamij tiraanya bixin ah kaas oo loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed looga saaro maskaxdooda dhibaatooyinka kala duwanaa ee soo maray. Waxaa soo qaban qaabiyay hay'adda lagu magacaabo Somali Drama taas oo ka shaqeysa arrimaha tiraanya bixinta, dib u heshiisiinta, isdhexgalka bulshada, waxaana lagu qaban doonaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka ka qayb galay ayaa ka hadlay sida ugu wanaagsan ee la isku cafin karo loogana gudbi karo dhibaatooyinka yimaada xilliyada qaar. Mashruucaana 17 degmo soo mara. Degmadii ugu horeysay oo nasiib u yeelatay waa Halwadaag. Waxaan uga dan leeyahay inaan sheego waxa waay horta mashruuc iyo cusub degmada Halwadaag inay nasiib u yeelatay idinka garahaysiin in degmada Halwadaag ay tahay meesha laga hago hawsha laga soo bilaabo qoys qabiil deris intaasna tiraayo bixinaa rabnaa annagana dhexdeena iska tiraayo bixino degmadeena u shaqeyno diinteena u shaqeyno dalkeena u shaqeyno shabaab aan maanta la dagaalannahay shabaabni iska celinno. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Halwadaag ee dhanka arrimaha bulshada Ibraahim Xasan ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka tababarkan loo qabtay ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Yacni aan ka faa'iidaysano barnaamijyadan oo kale oo aan faano nuxurka laga hadlayo oo ulujeedada meesha aa u imaana ee noqoto mid aad u fog aana noqonin mid kooban oo yacni qof kasta qalbigiisa wax kooban ama aanu ku fikirin maxaalkan keelaysaa oo dhaqaale aanu ku fikirin laakiinse uu ku fikiro murtida meesha taal xikmadeeda inuu xambaaro. Maxamed Abuukar Maxamed gudoomiyaha hay-addan iyo Nasre Maxamed Salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ayaa iyana dhankooda sheegay in degmo kasta oo gobolka Banaadir ah barnaamijkan lagu qaban doono sidoo kalena muhiimaddu ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay iscafiyaan meelna iska dhigaan dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee soo maray. Trauma waa dhaawac ama tiiraanyo. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay 17 degmaan ugu talagalnay inaan ka qabanno reconciliation meesha waxaa ku qoran borkaas reconciliation in Somalia forgiveness and trauma healing in dadka iscafiyaan 17 degmo dib u heshiisiin la sameeyo tiinaay bixin la sameeyo guri walbo waxa dadka kasoo baxo waxa u ah madax hooyo guri walbo caruurta dhammaan waxaa soo barbaariyay hooyo dadkan dhanaa u jeedid hooyo wixii aan kasoo bilaabanay bulsho kale kama bilaaban karaan that's why hooyooyinkay ugu badan yihiin genderka soo marka hooyooyinka ayaga ubadkooda u gudbin karo wax walba ayaga waa sala ayagaana sameyn karo ka dhaajicin karo. Cali Axmed Urbaahinta qaranka Muqdisho.